Todobaadkan waxaa magaalada New York ee dalkan Mareykanka ka socday shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo ay ka qayb galayeen guud ahaan dalalka caalamka. Soomaaliya waxa uga qayb galayay wafdi uu horkacayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf ayaa shalay markii ay soo ilaatay khudbaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan kula kulanay hoteelka uu ka degan yahay magaalada New York. Waxaana wax ka weydiinay in uu warbixin guud naga siiyo shirka iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxa weeye shirkan waa shirka golaha guud ee qaramada midoobay oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha caalamku. Waana madal adduunka oo dhan, dal waliba uu cod ku leeyahay, 193 dal ayaa isugu yimaada. Mid waliba waxa ay la tahay iyo arrimaha caalamka siduu arko iyo dalkiisa siduu arko ayuu ka waramaa. Marka waa fagaare caynkaas oo sanadkii mar la isugu yimaado. Annagu waa kasoo qayb galnay wafdiga Soomaaliya, waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ahaa aniga ka mid ahaa, waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Stockholm, Sweden, oo maadaama uu hore uga shaqeyn jiray halkan oo danjire ku-xigeen uu ka ahaa, aan u keennay inuu gacan siiyo danjiraha cusub Abuukar Baale, Abuukar Cusmaan. Marka sidaas ayaa tiimku ka koobnaa. Waxaana halkan aan ka qabannay in shirka golaha guud ee qaramada midoobay uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka jeediyo khudbad ka waramaysa waaqica Soomaaliya, horumarka ka jira, culayska saaran, dhibaatooyinka jira, kuwii laga soo gudbay, iyo caalamka kale sida ay Soomaaliya wax u aragto. Khudbad ku saabsan kaalinta haweenka ayuu si gooniya uga hadlay oo si qurxoon uga hadlay. Marka khudbaddaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxaa laakiin iyaguna muhiimad weyn leh in aan horta waa mari dhageysanay khudbadihii caalamka oo halkan ka jeedinayay, oo dal waliba jeedinayo, oo madaxweynayaashoodu hogaaminayeen, qaarkood boqorro hogaaminayeen, qaarkood ay ra'iisul wasaareyaal hogaaminayeen, qaar badanna ay wasiirada arrimaha dibadda hogaaminayeen. Waxaa iyadana dheerayd oo gooni ahayd oo dhaqanka madashaanba ka mid ah in fagaarahaas toddobaadkaas New York la isugu wada yimaado, in gooni gooni wixii dana ka dhexeeyaan ay soo arkaan. Marka dowlado badan ayaan aragnay, waan isqaybinay. Qaar badan ra'iisul wasaaraha ayaa arkayay, qaar kale oo badan aniga arkay, qaar kale waxaa arkay wasiirada qaar. Marka tusaale ahaan ra'iisul wasaaruhu, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, madax sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, wasiiro dhowr ah oo wadamo kala duwan ah, ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweynayaal ayuu arkay. Aniguna sidoo kale waxaan la kulmay wufuudda qaarkood ama wasiiradooda arrimaha dibadda qaar uu madaxweyne ra'iisul wasaaruhu arkay ra'iisul wasaarayaal kale, amaba kuwa aan wafdi aan cid kale la kulmin oo wasiiradooda arrimaha dibadda aan la kulmay. Dalal aad u fara badan ayaan la kulannay. Dalka xiriirka dhow naga dhexeeyo ee Turkiga, madaxweynihiisa ayaa ka mid ahaa madaxdii lala kulmay oo ra'iisul wasaaruhu la kulmay. Inta badan aan la soconay wasiiradeennu shirkaas. Marka shirar noocaas ayaan galnay. Dal walba wixii kala dhexeeya, ama dhibaato ah, ama wanaag ah, ama codsi aad u jeedinayso, ama isagu kuu jeedinayo, sababtoo ah Soomaaliya dadka qaar waxay u arkaan Soomaaliya inaan dana laga lahayn, laakiin waxa weeye dalal badan ayaa na goobayay oo cod nooga baahan qaramada midoobay dhexdeeda, ama waa dalal doonaya inay galaan golaha amniga ee qaramada midoobay, ama waa dalal guddiyada kale ee UN-ta ama qaramada midoobay u doonaya inay xubin ka noqdaan oo loo codeeyo. Marka dalal badan ayaan raadinayay oo ayaguna soo dalbaday oon la kulannay. Dalalka qaar arrimayna la socodsiinayeen xogaalnimo, qaarkood annaga ayaa wadahadal la lahayn.
وزير كريمه دبدة قدر يا رجني وزير كريمه دبدة إمارات كعربتا يا رجني وزير كريمه دبدة سعودية أيان بلسنا وزير كريمه دبدة كويت أيان سرقني وزير بدن أيان سداس كو أرقني مدحونيال أيان أرقني وزير كريمه دبدة إثيوبيا مانتا أيان وذفرني وزير كريمه دبدة كينيا كنجيبوتي سداس أيان دلك درس كاه دلك أمسهم عيد مدو كجوجان نقرمه مدوبي أوركا إن ميلوغا أفريكا ودونا وزير وحاسو آليكا تاقنيد عودكا صوماليا إيه قولها أمانكا إيه قرمدا ميدوبي أيضو اللو آنين أيو قولنا دي قرمدا ميدوبي أي صوماليا كولاهايد أو آن لبيحن أرنتا أيضا محاكا جرا صوماليا وحيابا دانا أيو عدد لادا قولنا دو وحول بما ساميسو وحيابا أي ساميسو وحوبين نماذا لعكا إن لغو بحيو إن marka waxa weeye waxyaabaha qaarna way saameysa qaarna ma saameyso waxyaabo badan ayaan ka codayn karnaa oo codkeena ka dhiiban karnaa in dawladda badanna in wayna weydiisteen codkeena in lacagna la kuleeyahay macnaheeduna ma aha inaan in codadkeena iyo ka samarnay ama iska dhiibnay lacagta waan iska bixineyna waan codeynaynaa guddi walbana waan ka tirsanahay iyo xubinimadeena waan ku codeynaynaa marka marka la joogo meeshan qaramada midoobay marka la joogo 193 dal ee fadhiya waa isku cod dalka dhowr iyo toban kun oo ruux dadkiisu ka kooban yahay iyo dalweynaha shiinaha adduunka ugu tirada badan waa isku cod dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo kan ugu saboolsan waa hal cod iyo hal cod marka dalalka adduunku way siman yihiin halkan marka la joogo marka waliba la joogo golaha guud ee qaramada midoobay oo san looga soo wada qayb galay waxa lagu kala duwan yahay golaha amniga marka la tago ayaa jira shan dal oo joogto ah iyo inta kale oo mar walba labadii sanaba mar soo gala iyo shantaas dal oo leh cod diidma qayaxan ah marka golahan guud waa golo loo siman yahay waa golo loo dhan yahay waa golo loo siman yahay isku cod la yahay sidaas ayaynu ku dhacdaa in codadkeena dal badanna weydiistaan badana yuusuf waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya wadamada carabta waxaa la kulanteen wasiirrada arabiga dibadeedada dalalkaas waxaad nooga sheegi kartaa halka ay Soomaaliya ka taagan tahay khilaafkaas halka ka taagan tahay Soomaaliya waa halka ay hore u sheegtay waa ka dhaxdhaxad in Soomaaliya mid doonaysa dadka walaalaha ah khilaaf ku dhaxmaray in ay ku biirto oo ay group gooni la safato group kalena ay weerarto Soomaaliya waa dal madax banaan waa dal isaga tiisi haysto waa dal dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo abaaraha uu kasoo kabanayo oo soo maamulay oo asagu hadda dib isu soo fahmaya dib u heshiin badan ay socoto horeyn ugu dhacday ma aha dal u diyaar ah inuu hadda ka qayb galo khilaafaad dalal kale ka dhaxeeya inuu dhexboodo oo kaalintaas u ciyaaro wuxuuna ku taliyay kuna talinaya in dadkaas walaalaha ah wada hadal arintooda ku dhameystaan laakiin marnaba annaga aanan qayb ka ahayn culadaas marka Soomaali taas ay ka taagan tahay dawladda Kuwait oo dhexdhexaadin ka wada ayaan wasiirkeeda arrimaha dibadda xalay saaragnay kulan qaadanay kaalintaas Kuwait ee dhexdhexaadnimada ah marta ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso wadamadaas u kala dab qaado ayaan anaguna taageersanahay qaybna kama dhihin colaadaas kulligoodna waa dalal aan saaxiibnahay oo xiriir qoto dheer naga dhexeeyo dalalka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar intaba xiriir fog ayaa naga dhexeeya haba sii kala weynaado xiriirka nagala dhexeeya dalalkaas mudane waxaad wax ka hoggaamiseen shir ay ka qayb galeen dalalka deeqaha ama dhaqaalaha ku bixiya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ku sugan shirkana waxaa la qabanayaa xilli la sheegay in uu yaraaday dhaqaalihii ciidamadaas ku baxayay arinta ayada wax ma nooga sheegi kartaa dhaqaale maahay waxaan u maleynayaa inuu la jeedo lacagta ku baxda ama ay ku shaqeeyaan ciidamada amniga midowga Afrika ee waddankeena jooga AMISOM lacagtaas hadda kor ayaa la dhimay haddana xilliga ay ku eegtahay midi ku sii xigtay ballanqaad waliba waxa lama wada hayo marka walaacas waa jira wadamadaas ayaa doonayay inay lacagtaas dalbadaan dhibaatada lacagtaas hadii aan la bixin ka imaan kartana ay sii sheegaan annaguna dawladda Soomaaliya haddaan nahay AMISOM waan taageersanahay waan la codaynay oo in maaragtay codkan waan ku darnay in dalalkaas
خرشك وجبح عيدا كاس خرشك كوبح أمسهم إن دغ بحياش أمدلك هنتدا له وحبحيا أي بحيان مركا تسوى ميدا تاجر سنة هاي ونرجعنا أنت النقل بقى عيدا كان نبي نسنا إن أنت عيدا كانوا اسميو إن أمسهم أي سيجو دنت أو مربع قيب مربع عيدا كانوا أنتوا لوري كرو كلوريجو وأي خصب بحان سوتها وضن كوا حاوي عيدا حوج ذلك الصوماليات يعيد مدى بوليسك مركا يجلس أيام ربنا إني أمنجا ست ترتيب ترتيبه ولوري كان هدي أبي هذا وضل كان وسكوف اللادو ساعات وزير مدحوينها ضل كان مرايكن كدونالد ترامب وحاول لكل ماي مدحك السعودية وضمدة قاردة أفريقيا صوماليا كما أيضاً قيب قلين أريتها محل وصبة بينيا وحن كوشاقيا هل كان شرارك كدعية ماءها شرار كوبان ماءها شرار آد يأد أفر بضان أيا كدعية شرارك سو قارنا أفريكان هان لو تغيو قارنا ودن ودن لو تغيو ان ايا سعودا اسلا لبد دولدود هل دولد ايا لغي يابا او ان حرير للاين هاي ان رئيس وزاروهن رئيس وزاروه دا لكلمو ان اونا وزير كودا ارميه دي بدا لكلمو اسكو مرنا ايدا عيان لباس كولان اما وقتي اسكو حيقا ايدا عيان مركا انو انتو كولان ماشان كدع ديو دان يمد والبا يوحو اها كومود شيكرو ان وا كومانيال فني ايا كدع اي ماشان تدبات كاس قديس مركا رئيس الوزاري حسن وحن كوشيقيا وصوماليا متالية انو كقايب قالي عاشا وسمير مدحوينها مرايكنكو دونالد ترامب ان رئيس الوزاري مرولي سوى كقايب قالين لغو مرتقى هذي انا اسسو اركين انا مدحدة كلي مرايكنك اسسو اركين وانكو حقي جنكرا مركا ان كل مقارا ان مرايكنك لالا هينا رئيس الوزاري هو قامينيا وويقب صومين واحات هاي وزيرك عرمها دي بدأ يا صوماليا صوماليا انا قوان عدا ايه كقالتي قلافك او دحايا ودى مدى عربتها هساها تي وحا صوبة حايا ضعف فرور اما هذا لك الصوير يا مامل قبل الديدة كوا او هشيسي قوني انا لقل ايه هذا لنا كورانيا حالك اي قلافك كتاقن يهين ارنتا محاد كورانيزا دلك الصومالي هو دل دستور له هو دل دولد له هو دل دولد قبل الدية له هو نظام فدرالة دولة كستا يو هيئات كستا ودلك الصومالي كترسان كالين أي لذا هاي مركا يجوكتو حرير كدبدا مركا يجوكتو أرماها سعودال كي إيميغريشن كا مركا يجوكتو العاقها مركا أرماها سجوكتو الدفاع مركا يجوكتو دلك الصومالي دستور كي سسيدو قريو وحا أود داس الله أمام مسؤولية داس الله دولة دا فدرال كا هاي اسكاله وحي كوسابسن هير قبل ودولة قبلات وكوسابسن كبعين تدقاله ديغان كاس أمنيك ديغان كاس هرمارين تديغان كاس دولة قبلات كايا اسكاله مركا وحاوي دالكو سيداس ايوك لقيب سيهاي فوضلانا ماءها قفك اسكودين واسو فوضل كديغان هد تاس وماشي لكن وحاوي دالكو فوضل ماءها وحانا اللوبة هيهاي تتكن الصوماليدو إنا نسعاق لعلنو وحان اللوبة هيهاي إنا نسكاشنو وحان اللوبة هيهاي هد إن لاتشادو قوامدو ووين وحان اللوبة هيهاي هدي إن تلاد قار عن الليسكي قيب قلن إن ليس حسوسيو أو لغوض هدلو أو لستوسيو لكن دالكو من نغون كارو دال شان يتبان استيرين له اما لحي استيرين له او دولد قبالي دوليبا دولد دي ربطا اي حرير لغالي كرتو اما دالك ربطا دقالكو قادي كرتو اما اي نباد لغالي كرتو معها دالكو نوحو ليه هوقان لحوان فرماجة هوقامي واح وحو ليه هاي حكومة رئيس الوزارة هيا مامولا بارلمان ايو ليه هلا باقل كوبان لبا قدومية اي كلاليهين انتاس ايا فدرالة دولة قبلات و غيب وين او وضن كمي ذا مسؤولية دي ذا اي ليهين ملحوانها دولة قبلاتكو يو قوليس وزير هذا ايا بارلمان ديغانكو وحي ليهين أود أي ليهن يو مسؤولد أجارة لكن أود ذي مسؤولد ذي كمجرته عاصمة شيء إن تتجان أي دولة ذي معارضان أي دولة كلا أي قامة كلا لجاران يهشيسو إن تاسهن معهن وحمرتي قرن لماذا الصومالي أطرية أم أضنينة أم لسه يا معهن وحن أباهن هيدحدن إن نسكوريسنو الصومالي هدا نهينا أن هل عد
مسؤوليه عدي لودي ان يود اي اولاد هاي ان لوغا دمبيه ايا وناغسان ان تاس ايانا اني رايي تلدي دويت هاي اوغو دمبينتي وزاره داريمه دبدا اي اد مدخده كتاهي مخا اي كوسو كورديساي دولد نيمدا سوماليا مددي اي دولدن عصب جيرتي ان اريمه دبدو ما اهن ماركتي ان ورشد يرون تلا ديسو ماركتي وخي اي سو سارتي ميسك لا سو ساراي ما اهن ان وها وهي ان خرير وناغسن او دو dalalka dariska lala yeesho in xiriir wanaagsan oo dhow lala yeesho dalalka caalamka ee danaheen naga dhaxeeyaan saaxiibtinimada leh waxa weeye in dalki khilaaf naga dhaxeeyo khilaafkaas inuu san culad iyo dagaal tagin ee hadal lagu xaliyo in laga shaqeeyo oo xal loo raadiyo waxa weeye in saaxiibo cusub loo yeelo dalka waxa weeye in lagu matalo magaca Soomaaliya iyo sumcada Soomaaliya shirarka caalamiga ah waxa weeye arrimaha caalamka ka socda go'aanka laga qaadanayo inuu ahaado go'aan madax banaanidaada iyo danahaaga muujinaya ee aanu noqon go'aamo maartay dad kale u daneynaya ama dalal kale u daneynaya ama maartay dib kale ku abuuri kara adiga marka xirirka dibadda waxa weeye siyaasada dibadda waa wadanka dhan sidii looga iibin lahaa dibadda waxaan u maleynayaa in qaramada midoobe xirirkan la leenahay dalalka saaxiibada ah ee dariska nala ah ee ciidamadoodu ay ku dhimanayaan wadankeena si ay dawladdeen u daafacaan iyo nabadgelyadeena u daafacaan xirirkan la leenahay xirirkan la leenahay dalalka khaliijka ee saaxiibada annahay ee xirirka qotada dheer naga dhaxeeyo iyagu is khilaafsan ee haddana aan anagu qolo walba xirirkeedi la wadno marka la fiiriyo dalka Turkiga ah strategic xiriir ah naga dhaxeeyo xiriirka aan la sameysanay iyo meesha uu marayo xiriirkoodu marka la fiiriyo dalalka galbeedka ee gacanta nasiya xiriirkeenu meesha uu marayo marka la fiiriyo dalalka muhiimka ah adduunka xiriirkeenu aanu badnayn sida aan hadda u bilownay ama Shiinaha ha noqoto ama Ruushka ha noqoto ama India ha noqoto oo xiriir weyn aanu nagala dhaxeyn jirin sida aan u bilownay marka la fiiriyo muwaadiniinteena dhibaatooyinka ka haysta dibadaha sida aan ugu istaagno xuquuqdooda oo ama Itoobiya maxabiistan ka soo celinay faraha badnayd ama kuwa India aan rabno inaan hadda heshiiska la soo galnay ee aan doonayno inaan ka soo celino iyo dalal kale oo wada hadalno socdo marka la fiiriyo kaalinta firfircoon ee aan ka qaadanayno urur goboleedyada sida IGAD iyo AU iyo jaamacadda Carabta iyo ururka qaramada midoobay ee adduunka dhan ee xubnaha ka yahay kulligood hadda ka soo qabo waxaan shir ku lahayn IGAD anagu ah wasiirada arrimaha dibadda caasimadda dalka koonfurta Suudaanta koonfureed waa Juba waxaan u tagnay halkaas waxay ahayd dhexdhexaadinta kooxaha isku haysta ama arrimaha qolyaha colaadu ka dhaxeeyso ee dalka koonfurta Suudaan dawladdu sida taageero loogu muujin lahaa looguna muujin lahaa in ay dhinacyada kala duwan wada hadlaan oo xabada la joojiyo oo qaxootiga la joojiyo oo dowladnimada la adkeeyo koonfurta Suudaan kaalin ayaan ku leenahay wafdi ayaa hadda loo diri rabaa dhowr dal ka kooban inay dhinacyada qaar la soo hadlaan wasiir dowladheena ayaa ka mid noqonaya oo haddana halkan ku go'aaminay marka arrimaha dibadda xiriirka laga keenaya waxa weeye wax waqtiga dheer ah weeye waqtiga dhexe weeye wax maartay bil iyo laba iyo saddex loo tirinayo natiijada dhashay ah ma ahan laakiin runtii guulo aan gaarnay oo qaarkood aan banaanka la soo wada dhigi karin way jiraan oo wadamada qaar aan la gaarnay dhaqaalaheena iyo mushaaradkeena hadda socda inkastoo qaar gudaha laga soo saaro qaarna waa qaar xiriir iyo saaxiibtinimo lagu keenay oo dalalka qaar ay gacan ugu siiyeen oo liba qaarkood ay kordhiyeen intii ay nasiin jireen marka xiriirka arrimaha dibadda waxaan u maleynayaa inuu dariiq wanaagsan saaran yahay insha Allahuna horan uga sii badin doonaa aad iyo aad ba mahadsantiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ahaa ee aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo aan kula kulanay xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York ee dalkan Mareykanka tan iyo kulantida iyada dambe sidaas iyo nabadgelyo.